حسنتك هي انا كتشوابي رونت دان كو شيغو مايا حد انا وحان نهاي دتكي سوماليد سوسو كينني 1960 وحان ولالين مقدشان لا شيكيسني وحان سكو شيغنني وحان ربنا سومالي وين انا سوسو كينو وني مدي جيبوتي واتادي marka sheegisi Soomaali Djibouti Soomaali ma maxuu baxsadeen hadii 2024 hadii raban maanta niman karaan in sheegi karo waxa rabna Soomaali inaan noqono laakiin waa ta Djibouti dhinacaas iska tagtay nimankii Ethiopia joogi nimankii Kenya joogi waxa sidii nimanka Kenya wuxuu kula waxa nahay Kenyati Faarax Maali nimanka waxa kula yahay Soomaali ma waxa nahay Kenyati niyo anaga waxa nahay shanta Soomaali waxa nahay dadkii soo soo keenay laakiin aqalka waxa keenay aqli xum Soomaali waxa maxaa ka dhigay waa daarood iyo hawiye walabada dad kaliya hadaan heer Soomaaliland anam nimanka kale isku sheegtid isaaq talfi aan asmeen calaana asmeesanay military asmeesanay passport asmeesanay dastuur asmeesanay alxamdulillah warka saaduna business la sameenana laakiin Soomaali maxaa ku dhacay maxaa muqdisho yar maanta qarax ka dhacay asoo keen wadaniyo ikaadi walaalkay labadan gobol ee istimaarka ku jirana Soomaali baa ku diba taagnayd abaas dhabarka kaga taagan oo maanta dhabarka xabad kala dhacay Soomaali in ku waa la doono adoo bartamaha Soomaaliya jooga inaad ku fikirto in Itoobiya lagu daro ama aad Itoobiya isku darto maxaa ka soo koraya ma noo sheegi kartaa cilmiga aad Itoobiya kula biirayso adoo Soomaaliya macnaha wuquuyiga Soomaaliya degan Soomaali badan ay ka xigto dhanka Itoobiya oo adigu maanta aad Soomaali gudaheeda aad adigu ugu liidato ma laga yaabaa inaad macnaha Itoobiya ku biiri karto hayaan aqliyan iyo xitaa macnaha damirkaaga macnaha aqligaaga bal isku dar Soomaali iyo Itoobiya isku dar ma sa taqaana dhulka hay anaan kuu sheegay niyo runtadan kuu sheego barigii hore 1991 ama 1988 nagu qaaday hagaa u qaxnay hadaan ereey Soomaaliland waxa u qaxnay Ethiopia Djibouti xuduuda naga xirtaniyo Ethiopia hadaan nahay reer Soomaaliland ma isaaq iyaga abaabka noo furay waxaan ii sheego saaxib anaga waxaan nahay Soomaali asliya awooga daarood ama awooga hawiye hagi ku nool meeshii joogan waxa lagu aasay Soomaaliland af Soomaaligi ama culture key dhaqan key waa reer Soomaali mi garanayaan laakiin anaga hadaan hay isaaq waxa soo keenay dar ciise ama samaroon ama harti daarood warsangeliyo dhubaanti Soomaalida naas soo keenay wax dastuuran sameysanay passport sameysanay military sameysanay waxa ka sa 18 of May sanadka si YouTube television waxa ka sa 18 of May military yani masab shanti sanadood dooran shan ku jirna annaga hadaan reer Soomaaliland dalkeena si fiican ka dhigan laakiin haddii aad tahay reer Soomaali calanka buluuga maxaa ismi calanka buluuga waxaan nahay dadkii niidiibay calanka buluuga waxaan nahay dadkii Soomaali weyn isku soo keenay waniga tagnay 1991 waa taadi isaga aniga tagay Soomaali weyn isku xaaray waayo stiirta tiiba uu sheegay niyo bunta sheeg meesha waa isaga naheb hadduun taas ku sheegno anaga waxaan nahay dad fiican Soomaali weyn soo keenayna laakiin qofka isaaq fiiri waxaad leedahay isaaq fiiri arabkaaga fiiri ilaahay baan kugu dhaariyay wiil dhalinyara oo aqoonyahana waad u eegtahay oo Yurub degan oo wax ku bartay qof Soomaali ah taa wax ku bartay oo meelkiid qof Yurub ama Mareykan degan baad u eegtahay oo sida adigu aad noo sheegtay inaad qurbaha ku dhalatay aad waxa laga rabay inaad maskaxdaada qiyaasto macnaha marka aad leedahay isaaq iyo wadan marka aad leedahay isaaq wadan ma noqon karaa bal qof wax bartay oo dhalinyaro ba tahay mise hadalkii awooga Faisal Cali Waraabe oo Djibouti isma aha ama Muuse oo jaahila ay meediyaha la taagnaayeen meesha sixilahayd haday adiga ku qaldeen ka warran oo been ku sheegeen oo ku dhaheen isaaq baa dowlad noqday ku dhaheen
وتنيو جيبوتي جيبوتي is less than 1 million هل مليون ما قارو هدان هاي الساق وحنا هاي انتا مليون نيو عيسى جيبوتي استمحا عيسى وهذا اللي ويدن جيبوتي وادل وجيبوتي وادل لكن 1 مليون كير هاي عن فراكة بوذن رونتا دان كوشيغ نيو ماش وحاتشو الساق معاب دفتا كلام ميجا سي الحاوة بالكسعو ميجا موت قلبل ويل كان واعرق ني عقلية وياشي سوى تا أقونتي سيموتو ومسكح وعقلية وياشي سارين مسكح أقونتي وبرتي ودمد وشورو ووحكو برتي مكو هدلايو وحاربنا بل إنا دوكو وابتان وعادسين نحت نستيحايس لو دوكو وابتان داتك كرانا وحاربنا واروحا عمياشي سواسو عدا وإتوبيا صومالي إساق يدارود يهبر قدير يمكرا التقان كل بود كان لمره بالمركه ويل كان ير ان بالقرف ولو بساد وها هادلي كرتو او هادل سومالي نمد حقي انتي ليك اديك كا جيرتا وي ارغنا ويل كان ير اقويها كا ها مليغو رياري هاوا كاور صديق كنت على صديق فسحدو سراي ارجيس 6 مليون با كنا الكره ورني عساق ددك دليرده عساق عقلغا با كدبولن با عقلغودا دبولن 3 مليون ارجيس مو نولان كرتو ortad niyo daro daro hawla haysta ayga hormari wiilka hawlan haysta ay bas wa ka hormara dib male ani ortad waxay la tahay waligaa istaadigana warba shaashada garaa shaashada hal garaa ani ortad laba maada dheela maadada ugu horeysa waxa oran laha dadku waxay kala saari wayeen oo ku nool wqayga ee xaqiiqda meesha taalo oo ah badan umada Soomaalida askala wiilka argeysa ku nool askala kanbura ku nool askala marka iyadana ceeb kaliya ay u qabaan jamhuuriyad dimuqraadiga Soomaaliya aya mataqana ama haara mataqana relationship kooda iyo saaxiibtinimadooda u sameysanayaan ilayhin ee naceeb kaliya ay ku xumeenayaan dadka laakiin naceebka ninka maxaarka ma yaqaano eeder oo asaga naceeb yahay oo asaga u jecel yahay marka ninka maxaarka aragtidiisa waxa taa asaga wixii ka hor imaaday inuu qaato wixii ka hor imaaday inuu ku socdo laakiin badan way galeen waa la qiyaamay dadka reer Soomaalandiya waxa arkay in mataqanin orama qolkiisa oo ma taqaan habeenii maalin ma taqaan comfort ayna iyagana isku diray oo u naxmleenayaan marka asaga laakiin aragtidooda dheer ma dhahay war ninkan Soomaaliga walaalka comfort joogto horta hore bacdal siyaad bare dhibaato kuma geysan kuma soo duulin wiil reer Muqdisho ma ku imaanin horta riyaal la dil gareenaysa ayaa dib ka tirsanaysa hadii asiyaad bare ka tirsanaysa aniga new generation aan asiyaad bare laawna dad cusub aanahay anaga dhibkan aan adiga aan sameeyneyso hargeysa dhibey soo marta days anaga October aan ugu dhacdo mahad meesha soobo soba inta soo qof nooga dhimato maal walba qaraa aan uga dhimato marka de idinkii ma taqana wixiina kaliya ma taqa international community ka dawlad tagtiina ku dhaadin taaru aad boynta kanaad u dhigayso international community dawlad tagtiin waana la xasuuqay ee aan ana aqoons anaga waana la xasuuqay ma aan aqoonsi aqoonsi waxa ku xasuuq lagu ma helo oo ma taqana wax macquul ah maskaxdaada ay gali karaan tamam mid labaadna burca iyo hargeyso maskaxda European Union ka dafiirisa tartiqada ma aqoonsan karaan sababta gobolka burco istaraatiijiyad lagu aqoonsado male xagga infrastructure ko kale beera ma qabaan dhul ma qabaan ma taqa dhulki waa weyn yahay ma dhisna ma taqana dakada burco ma taqana meeshii xoolihii laga bixinay bacdan siyaad bare airportka ma dhisno saalid xoolihii ma taqana miisaanka ma taqana mar sameysno jidadki ma sameysno magaalada Hargeysa marka imaatid ma taqa dad saddex arrayn ma taqana capital of ma taqana Hargeysa meeko ma capital of Muqdisho meeko oo ma taqana Hargeysa waxa arkaysa ma taqana teetinki iyo ma taqana geedi iyo ka dhaxbacayo infrastructure ki economic oo wuxuu ku xiran yahay daabshiil iyo wax yar wax soo dhoofsadaan oo ku xiran yahay ilaa galinka shanaad ee aadan oo ma taqana ilaa wajaala laga bixiyo dadkooda meeshaana waxa jamhuuriyad dimuqraadiga Soomaaliya oo dhul weyn bayl walba Soomaali ku nool wadad Soomaali ku nool marka hadii iga maxaarada soo raacan daa maxaarkii horta ka bilaabay markuu ugu horeeyo marka anaga uu nagu soo xujinaya maxaarka markuu ugu horeeyo horta wuxuu ka soo bilaabaa Boorame iyo Hargeysa yarto markuu iyaga tirtiro Muuse bixi muddo ka bacdu dhimanaya waqtigan ma noolaa ice box soo walaal waxa rabaa waxaan ku weydiiyo abad waaq ama abad waaq ama farmaajo meshul meelo ka imaday waxa jooga ciidankii Ethiopia yaani maxaa taaka jawaab wadeen iyo taaka jawaab mayk waa lagu seenayaa farmaajo tartan muwaadin Soomaaliyeed ah soo taay dadka reer muqdisho soo dartay ee de farmaajo waqtigiisa u dhamaaday hadda xasan aan joogo farmaajo hadduu birri soo noqdo dadka reer muqdisho ku faraxsan yihiin walaal aan anoo soo qabtay waa leadership haddana wuu fariistay waa ceeb maaha ma taqana in waa nin Soomaaliyeed waa nin waa wuxuu qalday wuxuu saxab waqtiga sheegay laakiin hadda asagay ma joogo hadda xasan aan joogo oo ma taqana laakiin waxa ka hadlayna ma taqana idinka niyo dhalinyartiina daadeen oo kala Muuse Biixiyaani waale wuxuu nigu waalay ma taqana wuxuu nigu sii jeeday comfort-ta mid labaad waxaan ogaatay in magaalada Muqdisho laga sameeyo mushaar
هم تقن هرجيس العقد لقى قاعد سيد بدلان يبوساس يهير شبال يبين أبل عقد لو قصي أوكرانيا لو قصي دولة ده أو يوروبيان يونين كسوشم مثل بعد موسى بيح وقت ده رمنا الآن كرا for example أوكرانيا 70 جوا قلي next 5 years 6 years رمنا الآن مع عرض المركا وبقول مليون ما أعرف تكوين مثل بعد مجال هذا موضوع هرجيس ده اللي يرتضي شكله وكذي and I spoke so هل سؤالا ودينا مصر بعد الصومالية ما نسا إثيوبيانا وحي شوكتا سلات شاكتاي وحي شوكتا بشري لهذا صوماليا لا شوكتا هذي دقى لمن مقرتها إنا تفكرنس يركان سان ويدينا أي هي أنا كل شيء تاليو وتمصل مكود عي كارتو يعني فلسطين ولا على فلسطين سؤال صوماليا إلى دقيستا سؤال إلى دقيستا صوماليا قابكو أوجتشوا أبنا إلى دقيستا and إثيوبيا وحي شوكتا صوماليا جديدة ee masarna waxa la geeynaa seyla waa dagaalamayaan waaye dagaalamayaan waxa la isku ridayna waa wax aqliga ugu diiday hubkan yar yar ee Soomaalidu aakii ee goocda cadmaha waxa la isku ridayo waa hub waaweyn oo la isku kala dowladooyin isku garaacan laba dowladood baa ku dagaalami rabta adigu ma filaysa inaad Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ay ka badbaadayaan ee dagaalkaas hey ana ka jawaabey saahib ني رونتا داس انا رونتا داس شنو اما تركي سو كينا اما مصري عرب سو كينا ماشي وخلا يرا سومالي لاند طلبات ايثيوبيا وا وا باور نمبر 2 افريكا نيو هوب اوريدي وهي لا سهاهن فرانس هوب وين لا سهاهن فرانس يا تشاينا يا دوم بدن هوب كو حسو غليس سومالي لاند هبت بربره اما مثال اما سومالي لاند قف سو غلا ماشي اصل وصي رونتا دان هو شيغو Soomaaliland ma qof kasbi garanayaan. Assalaamu alaykum. Soomaaliland qof kasbi garanayaan. Ma baana umaleena adiga aan ka gal gal aan ka jawaab mid ka gal walaal saacadada wali ma qaadin mid ka gal. Ilaahay cawada haye mid ka gal mid ka gal walaal. Ila maanta laga sheegay aamus mid ka gal walaal. Maadsanid. Saaxib aan ku sheegay si horta tiib dad badan rabina hadlaano waan ka baxaya aan ku sheego Ethiopia iyo Masar ama Egypt wa adaw qof kasbi garanayaan. qof kasina wi garanayaan markuu Soomaaliland la saaxay Ethiopia Soomaali wuxuu arartay Masar iyo Turkey iyo Qatar anaga waxa la saaxay ana waxa la saaxay mid ka gal walaal saaxaha ka kaalay fiiri ana UAE UAE saaxaha fiiri saaxaha ka kaalay Masarna lagu ma dhex dagaalamayo Ethiopia na lagu ma dhex dagaalamayo meesha dagaalku ka dhacaayo waa Soomaaliya gudaheeda waa Seyla iy inta Soomaaliyo dhana saaxiibkay Soomaaliland ma ka badbaadaysa dagaalkaas ma hubtaa inay ka badbaadiso ha ana ku sheegay taama ku dhacaan 2024 ma ku dhacaan ana ku sheegay yani waayo Soomaaliland already increased that consul dibia waxay sheegay Ethiopia markay consul dibaan Soomaaliland iyo UK maray warmiid ka gal warmiid ka gal warmiid ka gal su'aasha iiga jawaab miid ka gal nin man ka miid ka soo baxaya Soomaaliyadii wallahi miid ka gal warmiid ka gal ikadiya ikadiya Soomaaliyadii weynayd ee horta ahayd ee yulan nin ka miid ka gal miid ka gal bulo qeelanaya ayaa la soo weeraraya lagu dhex dagaalamayaa adiga Soomaaliland maamul goboleed ba tahay ma ku effect gareynaya dagaalka Soomaali ay ku dhex dagaalami doonaan nimanka la yiraahdo Egypt iyo Ethiopia ma ku effect gareynaya oo dhibaato ma ka soo gaareysa mise ka ma soo gaareysa sida dulweynaha Ethiopia iyo dulweynaha Masar aysan dhibaatadu uga soo gaareynin Soomaaliland dhibaato uga soo gaareysa uma soo gaareysa intaa iga jawaab bis mas ana ma soo gaareysa yani waayo masad dagaalme bilaabi karto yani walaa kood char kooda falastiin masaaadi karaan sidee dagaal afrikaan madow la gali karaan iyaga yaan niman caraba oo waalantahay walaal meesha waxa la yiraahdo Soomaaliland ma ogtahay qadiyada ka dhaxaysa Saciid waayeen al-kabab al-kabab ee Saciid waayeen maanta ay isgaarayaan oo Soomaaliya gudaheeda ay isku gaarayaan adiga ma ku effect gareynaysa oo dhibaato ma ka soo gaareysa mise gabadha gabadha ee reer Buntu ee reer Soomaaliland nabad iyo safe bay ku saaxanaysa Soomaaliya lagu dhex dagaalamayo intaasan ka raba walaalkii hay ana ku sheeg hadii Soomaaliland dagaal weyn ka dhacaan Djibouti la wasiya Soomaaliya la wasiya Ethiopia la wasiya Kenya la wasiya meesha Soomaaliland kaliya maaha
Soomaaliya hal dumiyo oo waxaa soo dhibaatada ku dhacdo adiga dhibaato la'aan ma ahaanaysa oo dadka Soomaaliya la dhow inta ku soo qaxaan quxuntii dib u maqaabilaysa waxaan ku dhaan ninkaan dacar fadhigaysa saaxiib ana ku sheegay kun goor aan ku soo celiyay Soomaaliland haddii aad la tabsado Soomaaliland dad naasina ma nihinayo ama kun goor aan ku sheegay niman carab ah afrika hona faal ku meen karaan Soomaali oo dhan ba ku daawanayse ana ka jawaabay niman Soomaali niman ana ku sheegay horta ninkaan ikadi horta muud gal ninkaan horta Soomaali ma aha Soomaali qurbaha ku dhashayna ma aha oo Soomaalida say wallahi la qurbaha ku dhalatay luqadooda waa naqaana sax waay sax Soomaaliya ikadi waa qof Itoobiyaana oo luqadda Soomaaliga bartay marka waxaan idin karaa anigu waa naqaana anigu qurbaha ku jooga 30 iyo dhowr sano ayda joojinayo ayda joojisiyo rabtiibodo ayda joojinayo adiga mood gal horto marka waxaan rabaa bal qof si waafiya uga jawaabo su'aashaydi ka jawaaba war dagaal haduu dhaco oo Masar iyo Itoobiya ay Soomaaliya ku dhex dagaalamaan dadka reer Soomaaliland xabada ma ka caaganaanayaan sida dadka Mareykanka joogo kale hal xab aanu ku dhacay intaas aan karaa aan waxaanay ila tahay jawaabteeda hadda ka hormaro dadkan may goosugayaan dad sharaf leh aniga hortaa waxa hadii dagaaladan ay sayl aaday imaadaan Hargeysa ma badbaadeeso sababta tahay qaar Hargeysa way ku baabaysaa dhaqaalana way ku baabaysaa maadiina way ku baabaysaa maskaxiyana way ku baabaysaa sababta tahay gudahooda lagu dhex dagaalamaya meeshooda lagu dhex dagaalamayo dalkooda tan waxa ku soo artay aan Ethiopia economical hadda waqtiga la joogo aan European Union ka qoreen bangiga Ethiopia in la aqlaan ka jirto dhaqaalahooda inuu kacsan yahay madaxweynihii labaad oo hadana amhaarada oo wasaaraha oo arrimaha dibadda soo noqday wasiirka arrimaha dibadda soo noqdeen amhaarada uu ku biiray jamhuuriyadda amhaarada ku biiray saddex bari hore imaarada amhaarada marka dhaxdooda niman ciid ku qabaan oo tigriyadii amhaarada dheer wuxuu ku sii jeediyay focuska Hargeysa ku sii jeediyay oo mataqana Muuse Bihi aan sirdoonka Ethiopia 1990 ayaamaan ugu dambeeyay dhaqaalood waxay ku bixinayaan inay Hargeysa walaan oo naceeb iyo balaay shacabka reer Hargeysa tusaan oo walaalahaana isku diintana isku dhaqnaay sababta tan waxay tahay in ayaga maalin cad meeshaas ku cunaan niman reer Hargeysa caadifada haysto waa caadifada ku jirto Soomaali naceeb waxa la dagaalamay waxa naceeb yihiin ma kala yaqaan ma kala saari kara dadan reer Hargeysa oo Muqdisho wuxuu ku leeyahay mataqana siyaad bar ma kala saari kara konfurta waxay u geysatay waxa Muqdisho geysay shacabka reer Hargeysa asa laakiin annagu ka boqorsano atalka sareen reer Soomaaliland ayaa dhaxdiyo oo mataqana wasiiradii mataqana reer Soomaaliland ay waayo xaq koonfur waxaan naga dhaafa fiiri taas naga joojiya waxaan rabnaa yaa badbaadaya oo Soomaaliya marka Itoobiyaanka iyo Soomaalidu marka Itoobiyaanka iyo masaaridu Soomaaliya gudahooda ku dagaalamaan yaa badbaadaya oo Soomaaliya oo badbaadi karaan u baahanahay qofka badbaadi karaan dhaaro aniga isii bawe ana kaasi horeeya walaale wax yar isuga qof walba wuu ogyahay halkan ku jiro Soomaaliya dhinaceeda haddii dagaal ka dhaco inaan qofna badbaadaynine maxaa taa la iska weydiinayaa Soomaali Jabuuti hadduu dagaal ka dhaco Soomaaliya ma badbaadayso runta ma isku sheegna walaalayaalow Soomaaliya Itoobiya hadduu soo Itoobiyaan soo galo qolo badbaadaysa mal calamadaani waxaana dhashiruq waa isku shubtana ee kulligeen oo dhan runta inta isku sheegna Itoobiyaan markaa maqaalo dadkeena dhalinyarada aan ka hortagno meeshaas aan iska caabino waxaan dadkan walrarada wadaan odayaashan oo Soomaaliya mid walba calanka wato runta markaan isku sheegno hadda aniga gobolka Puntland ba ka soo jeedaa Soomaaliya Itoobiya haday ku soo qaado Soomaaliland dagaal ani ma badbaadayo marka idin sheego maya ayaan Soomaali ma fiiri ayaan Xasan Soomaali ma Masar iyo Itoobiya Soomaaliya ku dhex dagaalamaya wax cad waay dawlaha waxay u dhex dagaalamayaan anagaana ka badbaadaya qof Soomaaliya ma ka badbaadaya ma ka badbaadaya soo badbaadaya meeshaani ma badbaadaya la soo aadeen adiga laba qof haddii gurigaaga haday isku qabsadaan ma ku badbaadayaan daaqadaha iyo alaabtaada ma ku badbaadayaan qofka ku xiga bal hadal hubki ha salaam aleykum horta waan in salaamay meeshaan howlo badan baa ka socdo dacar iyo dhammaan dadka meeshaan ku jiro salaan kadib waxaa weeye horta markaan pointiga dadka pointiga way ka baxsayeen dad caadifadeysan iyo dad si kala ah qofba meel buu u hadlaya marka pointiga waxaad moodaa dadka aad ka hadlaysay inay deemarsan yihiin horta arinta ah Masar oo meeshaan aad maanta ka hadlayso Masar iyo Itoobiya
marka la yiraahdo Soomaaliya hadda isku diraan maxaa dhacayo yaa dhib qabo maxay ahayd maxaa Soomaaliya ay ka faa'iideysaa waxay ka faa'iideysaa waxa weeye Soomaaliya in la baabo sababtay tahay laba dowladood oo waa dareemi kartaa ciriyo dhul iska weerarahayo oo dagaalkoodu ciriyo dhul yahay waa dareemi kartaa waxa ka dhalan karo waxa ka dhalan karo baaba dadeed burbur dhibaato ayuu nooca ka dhalan karta ma fahanta xataa xoolaha xataa waa dhici kartaa in la laayo because diyaaradaha kor duqeynta geysanayo waxay u aabayeelayaan maleh marka hadday tahay xayawaan hadday tahay dad waxa dhanba waa la dhamaanayaa marka ilaahay kolay wuxuu badbaadiyay unbaa badbaadsamaya ma fahanta marka horta annaga laba dowladoodna isku kaana diraan ama waddankeena la keenay laba dowladooda isqalaafsan waxaan u arkaa qalad weyn ama mistake weyn oo meeshaas ka dhacay baan u arkaa dadka dhahaya qabiil iyo wax caynteyn afiirfiirinaya oo maamul goboleed ah iyo cirkan jirnaa iyo war meeshaan wax cirka jira ma jiro Soomaaliya dunweynaha wuxuu aqoonsan yahay hal waddan buu aqoonsan yahay waddan buu aqoonsan yahay carbal maamul goboleed safaarad leh inta tagtid soo arka ama la aqoonsan yahay ama wasiir arrimo dibadeed leh adduunka markaad weydo waddankeed kasoo jeedamarkaad tiraahda soomaaliyan kasoo joodaa waa lagu garan laakiin haddaad tiraahda maamul hebel baan kasoo joodaa laguma garanayo haddaad tiraahda qabiil hebel baana laguma garanayo marka horta runta soomaaliya realityga aan ka hadalno horta taastaasaan inka eri arinta etoobiya iyo masar soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa waanan ka baxay asalaamu calaykum okay qalasoo ku soco sideed u aragtaa haddii etoobiya iyo nimanka la yiraahdo masar oo isgaari waayey ay maanta soomaaliya gudaheeda ku dagaalamaan jamhuuriyadda somalilan ma badbaadaysaa wax badbaadaya ma jiro sababbaadaya ma jiro sabab sababtiisa u badbaadaya somalilan maxay tahay yaa madax bannaan somalilan madax bannaan waddan madax bannaan oo soomaaliya ka madax bannaan waaye sidee bayna u badbaaday ley hadday madax banaanta hawada lagama maamuleynayo dhegeysan adeero etoobiya iyada danteeda meel bay u jeedaa waana waqooyi waana baddaa ma garat etoobiyankana dee xamar dekadeeda iyo boosaase iyo uma soo socdo ujeedadiisa ugu weyn waa dekadaas halkaa ku taala ma garat dagaalkaasna waqooyi waa saameynaya lagumana kala badbaadaya intaasaan ku leeyahay aniga macnaha waxaad leedahay qof soomaaliya oo ka badbaadaya ma jiro soomaalilan xitaa kama badbaadayso aaminsanahaykoonfurinuusandagaalkaagaaikaadii qalasow meesha lagu dagaalamayo waa kenilka shanaad iyo soomaaliyada xorta ah intaasaa lagu dagaalamaya qof etoobiyaana dhibaata kama gaarayso sababtoo ah kenilka shanaad awalba reserve area ahaa reserve area-nimadiina hadday shaqeeyahay oo dadka etoobiyaanka ku badbaadayaan waxa lagu dagaalamayo etoobiya waxay joogtaa soomaaliya gudaheeda iyo kenilka shanaad bay intaasay degan tahay okay masaaridu markay etoobiya isweeraraan dee ma gaarayo dagaalku meesha la yiraahdo adsaba iyo meelahan iyo dhulkan etoobiyaanka dadka culumadaa degan yihiindagaalku wuxuu ku ekaanayaa kenilka shanaad iyo soomaaliyada xorta ah oo dhan buu ku ekaanaya marka xataa dadkan ku fikiraya xoolaha sii dhaqan doontaan xoolaha la qalanaya soomaali baa leh biyaha la cabaya soomaali baa leh dhulka lagu dagaalamaya soomaali baa leh somalilan kama mid ahaa oo way ka baxsan tahay ma dhihi karnaa oo waa ka badbaadayaan dadka soomaaliyeedna waxay u qoxi doonaan magaalada hargeysa iyo barbare iyo burco bay ku nabadgeli doonaan qofkii hadlay hadego kuwa somalilan aan soo qabanayna walaalahan somalilan dowladda madaxa banaan ee marka dagaalku dhaco
aan quxuntinimada ino qaabili doonta ayaan soo qabanayna marka ku soo caawi qofkii dhameystay hadii abo way saameynaysa because meesha sayl abay ku taala waa wqooy meesha Soomaaliya ugu dambaysa bay ku taala marka samroon nimanka la dhahaa dega dagaalku saameynaya meesha marka la isku dilana dad badan baa wax ku noqonaya marka waana laga qaxaya Soomaaydan garan marka qaxba bilaabmaya qaar Itoobiya u qaxayaan qaar dhinacan kale u soo qaxayaan sababtoo ah waxay isku dilay Masar oo kale waa dawlad quwad weyn hub badan bay ka ugu qaxayaan ii kaada caway saa ugu qaxaysa Itoobiya Itoobiya dagaal baaba kaaga dhaxeeyay oo Masar iyo Itoobiya Soomaaliya ku dhex dagaalamay sideed ugu qaxi kartaa Itoobiya bal loo explain garee okay waxay shacabkan aniga ka hadlaya meesha dawlad ma joogta adiga ma dawlad bay kula tahay muuse joodan miya dawlad kugu ah harti baaba jabiyay Soomaadan garan meesha dawlad Itoobiya u qaxay Itoobiya Itoobiya waa la dagaalamay shacabkan sheegaya Soomaaliya la dagaalamay Itoobiya marka meesha la isku dilo idegeyso adi let me finish marka meesha la isku dilo of course shacabku way qaxayaan waxa isku dilaya dawladda Soomaaha Soomaa dhihin wadanka dhexdiisa ta shacabku waa dad daciifa way qaxayaan dawlad ma haysatan Soomaaliyana dawlad quwad leh kama jirto oo difaacda dadkii Soomaa fahmin marka dadku dhinac kasto bay u qararayaan qaxayaan meesha ugu waaweyn baa la isla dhacaya haday dhacdaba saas baan ka wadaa marka waxa dhinaca dadka Soomaalida waa inay Itoobiya u qaxaan Soomaaliland uma qaxi karaan kuma badbaadayaan miya burciye Hargeysa maxaa looga laga yaabay inay burco u soo qaxaan iyo dhinacan kale iyo dhinaca Sool iyo dhinaca goboladan Puntland iyo baa laga yaabaa iyo dhinaca Koonfurtaba tagaan dadka oo ordaya because dadku markii dagaalo hub dhacaan ciyaar ma hadda Soomaa arag ee wadankan Ukraine ee dagaalku ka socdo Russia dadkii way ka qaxeen wadanki magaalo kasta saasoo kala dhacaysa marka ma aha meeshan jabhado isku dilay ay Soomaali dhexdeed isku dilaysa waa dawlado waaweyn oo isdilaya oo waliba dawladda Masar baa quwad weyn inkastoo meel fog xoogaa ka timi marka waxa weeyaan ani sidaan qaba haday dhacdo weeyaan ma hubna Ilaahay baa og haday dhacdo oo meesha la isku dilo waliba masaarido ani waxaan qabaa inay meesha saldhig ka sameystaan iyaga because dhul nagama haystaan cadawna nagu ma aha waana dad muslim ah hadhow way naga kici karaan saldhiga day samaystaan laakiin Itoobiya dhul bay naga haystaan waa cadawgeen soo jireen ah baa aanay qaba soo ma garan hadday dhul isku haysanay bad hadday ku darsadaan waa dhibaato soo hadii ciidan Soomaaliya la awoodi waayo meesha la geeyo ani waxaa ila fiican in la geeyo ciidan masaari ah oo hadhow ama turki ah okay hadii la isku dilana of course dadku way qaxayaan dadku waa masaakiin waxba ma haystaan way qaxayaan laba jahayn oo kala qaxayaan shahadaas kale waxay u qaxayaan Itoobiya naftigeedo dhinaca kaliilka sanaada inay galaan oo cararaan iyo dhinacan kale ee SSC maybe iyo Puntland iyo Galmudug iyo inay u soo qaxaan saasaan aniga u malaynayaa fikirkayga maana waxaan leedahay qof walba oo Soomaaliya waxaad nagu raacsan tahay haddii dagaal Masar iyo Itoobiya ay Soomaaliya ku dhex dagaalamaan Soomaaliyo dhan bay effect garanaysaa waad nagu raacsan tahay ha way dagaareysa because wadanku waa hal wadan waxaan leeyahay waxbaan ahay iyo dawladba ay ma jirto oo dadku waa ogyihiin meel kasta maamul weeyaan okay qabiili abaa fadhiya marka dadku way qaxayaan waana Soomaali un waa dad isku afa isku diin ah qof qof u diidaya malee oo qof dad yaacayo oo maata ah oo hub lala dhacayo hub la isku dilayo dad u naxayn dawlad ka soo dhex gashan jirin because innaga haddaan dawlad nahay wadankeena iyo dhulkeena iyo badeena ilaashan lahayn baa aan qaba soo ma garan meeshii markaa dawladda kale haday soo galeen Itoobiyana hadda wax doonayso ninna uu masxiixi karana Itoobiya Soomaaliya bas baa wuxuu masxiixi kartaa Itoobiya dawladda Soomaaliya ee ictiraafsan ama ha xumaato ama ha fiicnaato baa wuxuu saxiixi laakiin maamul wuxuu saxiixi karo male okay marka hadii la isdilo dadku way qaxayaan koorso way qaxayaan haday dhacdo baan wadaa waa ku soco real man ku soco su'aasha ka tawa real man oo su'aal baa la isweydiinaya ma la socotaa su'aasha la isweydiinayo waa socdaha aad adan socdaha ha sababtaas aan socobsaday Itoobiya Itoobiya iyo Masar haday Soomaaliya gudaheeda ku dagaalamaan magaalada la yiraahdo dalka Soomaaliland la yiraahdo inta Soomaaliland la yiraahdo
مكبد بعدي سال تقال كاس إثيوبيا يسو يمصر أي تقال كده قال لما يان سومالي جديدة سومالي لما مكبد بعدي سال أنا جو فكر كعب تامد كدوم بنك بع وحيلت هاي دكت كنا ريكون فرقة واحد صدق سنة دقال في وشرتان أركت دينا جابن مركز تبع كنوشين أن إلوشن لانتيد بكنوشين واحد قال لما يان متشرو واقع ربطها وحشيك واحد قال لما يان متشرو مصر إثيوبيا وحكده حي وبيجا نيل بيسكو هستين حتى نشأ كذا ويسوق بجبودي نامك ولا دمي بي وبحين مصر وحيو إيمان إسحاق الصومالي حطيت معطو سي أي أمم النقطة دولة ذها الصومالي إلى النسيء دغالة مركي كوهش مصر دغاليه دي بحوق دعي واحد دغالة أو الصومالي كسم إيمان إسحاق متشرت وما بقول بروح مصاري أه إنه كل إنتو وما قول الصومالي إنه كل إنتو ما قول حسن شيخ مركو تجي سفول حن أو دبلوماسية ذكب حسن أو بناء هذا النمذ ذكب حسن بيقول حضين وقف إذا استدات كيس إنه وجد جوس إذا الصومالي إنه عن قل مدحويني يتاجن مركا دات كسيدا كوب هدلي كوما دجالميان إثيوبيا اللهم دجالميان إثيوبيا يا مصر صدح مرة هري صوت دجالمين صدح ذا مرة وحات كذا إثيوبيا أتكذا السودان باو فرت طريقة أو تري صقل وقت جاي دام كيسكو هستين تمن سنة كهر مصر ويكون عويدة إن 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 حاجة السودان كرا دغالنت دل إنتاي نوتشرة سدو وهي الكرة أود عيدا وقصة بلاي كرايو نقالة ودن بقول يا كونت مليون كده دوم وهو كيس هستو دول كيس تشوغا سدو أود الكرة إنه كلا دغال ما ودن شيء سوا أو مرت سوا ما أود مصر بلاي كرين كرا الصومالي وكرا إنه خبصي ولا غيابة marka wax dagaal oo dhacaya ma jiro ee Soomaaliland oo la qoonsanaya heshiiska uu noqonayaa heshiiskii hore ee DB World oo kala qaylin doontaan wala qabsan doontaan Soomaaliland oo la qoonsanaya intaas buu yahay wax jira oo kala ma jiro okay su'aasha aan ku weydiinayga ma jawaabin aan lacala hadii la dagaalamo oo Masar iyo Ethiopia anyhow ay ku dagaalamaan Soomaaliya gudaha Soomaaliland ma badbaadaysa oo dadka Soomaaliyeed magangeliyo ma u aadi karaan baan ku weydiinayaa taasan ku weydiin marka koobaad ba waa su'aash walaala Soomaalidu ii kaali Soomaalidu waxay tiraahdaa khayr wax kaama taray sharu tooghay hadii lacal ay Ethiopia iyo Masar ay Soomaaliya gudaha ku dagaalamaan ma noqon doonta Soomaaliland wadan kale oo Soomaali ahayn oo xabada ka caagan ma noqon kartaa oo Soomaalidu ku noqon kartaa ha sidii Ethiopia markii Ethiopia xamar ay weerarto kale oo noqon kartaa Soomaaliland iyo siyaasadeedu waa tahay dhulkeeday ku eegtahay een haddii idinku masaaro u yeeratan oo Ethiopianka aad u yeeratan meeshiina ku dagaalantaan sidii markii Ethiopianka qaxaysteen in soo dhaweynayna waana idin ka digeyna waxa soo kale aragtida gaaban inoo caaso kale way idin ka digeyna dantiina garta dowladnimada samaysta waxa ka fogaada aqaligu ha shaqeeyo afartan sano ayaad baa baasantii aqaliga fayo ha shaqeeyo dantiina garta waxaan dan idin ku jirnaa ku mashquulina intaas ay kula talna salaam aleekum dar oo ta tanika aqiq ruqaalin salaam aleekum salaam salaam barkaas haa wa alaykum salaam ee kaali ay isboosow boxow dowlad dar horto ma caaw program kalaan ba ku jirnaybo nimba soo galay afara kale u galay ko saga shiday waa la kala shakiya dhacday marka aniga horta wiilkii hore luqadiisa shakiya iga jiray sidoo u hadlay in dad islaameed loo aflagaadeen aniga ma qabo laakiin walaalahay ama Soomaaliland ama waqooyi horta iyaga ma og yihiin dad inay dhulka la dagan yihiin dadkaas in afti laga qaado la weydiyo in la go'aayo iyo in Soomaali weyn laga mid noqonaayo horta taas iyaga sharciiga ma la socdaan mase anaga waa go'eyna waana la aqoonsana dad hadda hal sano ka hor dagaal idin dhaxmaray dadkii sideed u kala baxdeen ma dadkii xoog ma mar labaad ku qabsanaysiin waana la aqoonsana mase afti dadweyne oo Soomaali oo dhan laga wada qaaday kan waqooyi jooga iyo kan koonfur jooga Soomaaliya mu sharciiga adduunka sidoo u shaqeeyo ina ku dhaqantina idin roon midda Ethiopia iyo Masar haday is dagaalaan waa laba dowlad oo culad ka dhaxeyso qof Soomaali oo badbaadaysa male sawto badda ay rabaan ma ahan bad konfureed waa badda Seylac hawshii ka soo bilaabatana de ila konfur way soo gaaray markii qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay badan dif
badan difaaca marka qofka Soomaaliga uu badda difaaco dagaalka Soomaaliya dhan uu wada gaara mid kale ha ku seexanin intii saylac la qabsado in adigu hargeysa aan nabad ku jiifanayso sababtoo ah waa ninka Itoobiyaanka waa wuxuu 500 sano uu ku hanminayo waay inuu mar Soomaaliya baddeeda uu qabsado cadaawo soo jiray cadaawo weyn noo qabaan marka hadhihin anaga Soomaaliyanaay Soomaaliland waay kan waay kan waay anaga adduunku wuxuu noo yaqaanaa hal qof oo Soomaaliya dad isku mida isku diina isku afa uu noo yaqaanaa uma yaqaan kana Soomaaliland kana Puntland kana kan laakiin dhalinyarada aniga waxaan la yaabanaa qarnigan maraayo haddana gabalkood dhahayo adduunkan Yurub iyo Amerikan ku noolnahay ee wadamada sida u shaqeynayaan waxa kugu soo xiga Isbaan waxa jira wadan dhahay waa idinka goonay mana go'i karaan shuruucda caalamiga ay raacayaan calan gooniye ma qaadan karaan sharciga wadankay ku dhaqmaan ee lacagti wadankay ku dhaqmaan waxay ku raadsanayaan kaliya sharci ahaan sida ay uga go'i lahayn ilaa haddana ma ay helin laakiin adinka Soomaali idinkoon wadi ka go'in aa Soomaalida kala caynaysiin qof idin caynaysa mal aanu waxan qabaaba horto horeeto in la baaro dadka afka reer qoyga ku hadlaayo dad Itoobiyaan oo afki barta jiro oo isku keen diraayo hadda ko habeen dhaweeyd qol kaloon ku jirnay waa laga wada tuuriyay dacraan waxaan ku dhilay dadka horta baar ayadoon la jaayfeynin dadka waqooyi degan laakiin niman afki barta jiro ma jaayfeynin macnaha su'aasha aniga aan hadda iyo jaayfeynin ayaa waxay tahay war hadii Masar iyo Itoobiya ay Soomaaliya ku dhex dabagalamaan anaga waa qaxayna waa ognahay idinka amay dhibaato idin soo gaareysaa soo idin kuma soo qaxi karno walaalaha iyo kuma soo qaxi karno ayaan taagan soo qaxa meeshay ka bilaabanaysaa waa ayage saylac ka bilaabanay ma badda ka bilaabanaysaa Kismaayo ma ka bilaabanayso Muqdisho nimanku meeshay rabaan waa saylac abiinagu cadeysta wuxuu yiri xeelad iyo xoog midaan ku helabo badan raba meeshuu rabana waa saylac saylacnu wuxuu u doortay xuduuda yar oo u dhaxeysa oo u dhow oo ku doortay dhulka kala masaafooyin u dhaxeeyo balac uu ku xisaabtama marka ayaga waxaan dhilay dhalinyaradan oo Soomaaliland ka soo jeedo cidna cidna ee dhukaadi haawo balac ka sukow haduu qabiyada ka ka sameysto Soomaaliya bartankeedii waaye daqiiqadii la doonaa albaabada la daaqadaha laga dalacan karaa la dhigi karaa iga dhamo laakiin haduu saylac ka sameysto waa dhul uu difaacan karo ku dagaalami karo oo qabsan karo laakiin bartamaha Soomaaliya ee loo baahan yahay hubiyo oo kale dikad kama qaadanayo waa loo yahay tan wuxuu ugu dhagan yahay isaga buu ku doortay boo meeshan albaabada laga dalacan karaa meesha wuxuu ku doortay inuu macnaheeda ay u dhowdahay wuxuu access heli karaa wuxuu doono ku sameysan karo okay laba su'aal ku doortay laba su'aal saylac ku doortay badda maraakiibta dhan ama Soomaalida inteeda kale ama adduunku meesha yar ay maraan dariiqa yar ay maraan waa meesha ku taalo haduu ninki cadaawaa ku soo fariisto xataa Soomaaliyada kale cun qabtayna ku dhaceyso haduu roo maraakiibtu cishana u leey meel kale mara marka cadaw lama soo dhaweysto ani waxaan dhilaa walaalahay wax dhacay dowlad mar hore tagtay siyaad baro mar hore tagay dhibaato ka dhacday Soomaaliyeedii isdishayeedii isdhamaysay rafaad kastay soo martay marka anigu waxaan qabaa wax yar oo laga heshiin karo in dalka dhan cadaawo gacanta loo geliyo ma qabo idinkana maskaxdiina shaqeyso hadda xataa gooni goosiga rabtiin sidii Suudaan u dhaqma labada Suudaan markay kala baxayeen ma aheen mid midka kale inuu dhahay calankan ma iman karo calankan ma yeeli karo maalintay kala baxeen ee calankii la laabeen waa aragtay si sharaf leh loogu wareejiyo ku waqooyi kuu konfurta markay wadankoodi ay u xoroobay saas xataa waa ku raadsan kartiin dadka idin la degan ayaa xataa waji ka suugsan kartiin adigoo ninkii samaroonay ku ogoleen oo dulbaanti ku ogoleen oo wadsangali ku ogoleen sidee ku dhahay marka waa go'a ilaa dadka kula deganayba kuma ogoleen anaa birima soo dhisa dadkii soo maalgeliya ka soo dhameeya dadkii bal inaad is ogoshihiin hataa taas macquulay noqone laakiin dadkii oo ogoleen fikirkaaga waa sheegtay fursad noo sii hadaba su'aashan ku weydiin waxaan qabaa anigu su'aal ma qabaa su'aashan qabaa waxa weeyaan aad dadku mashquulsheen waxa ka dhacay Itoobiya Soomaaliland dhexdeeda idinkoo tusaya dareen Soomaalinimo inaad ka naxaysaan oo ka damqanaysaan oo dhib aad aragtaan oo isku dayaysaan in annaga na saxdaan okay hadday dhab idinka tahay oo inaan nacayb idinku jirin waana xaasnimada ku jiray dhab idinka tahay Soomaalinimo
محاد سومال لانو اقول سوي دين وذور ويدين وايد اقول سنة دولت احاضة اسمي لان تحيلي سوكالك سؤالا انا قالو هلك سؤالا كويدينا عديقة لابد يكون يصدح يطبن محاد كسو بس لاس عانو وحلو قولو ميقو ما كسو بس نينك بودلان دقل نينك لاحانة دقن والعلاوة ساقو درسو اوه يوك هذي ميل وكفا المكران وكشيغا يا ريال مان nimanka la yiraahdo ee dulbahaanta Soomaaliland moogala iyo hartiyo dhan Soomaaliya sare yahay Soomaaliland wax la yiraahdo moogala yada buusi moogala ciisa moogala okay adiga ma dadka qasbaysa oo rabtaa inaad qasb haysato marka waxa lagu ugu diiday wani wadaaro aan dulka isaaq oo dhan kan gada guursiyo dhan kan ciiso dhan adoo wada wata aniga ii imow ka bacdi waxaan ku leeyahay adeer hore u socay barinta keenso inta ma keenso ka qoniyo dagaysay okay aan hadlo hadda sugde sug inta hadda rabtay inaad xoog ku keento lagaamay yeelayo xoog ma xoog ma jiro oo cid aad qasbi ka taa ma jirto dad siman baan dagaysay anaga adiga xoog Soomaalinimada kuula ma soo celinayno kumanihin xoog Soomaali ku noqo haddaad keensato sool iyo salaag iyo cayn iyo nimanka la yiraahdo gada buursi awda iyo nimanka la yiraahdo waxaad ka jawaabi karaa hal mar maxay tahay hadalka sidii